dhalinyarada la magacbaxday ururka horumarinta bilicda gobolka Bay waa dhalinyaro iskooda isku abaabulay, mana jirto cid kaalmo ku siisa horumarinta bilicda gobolka Bay sida dhinaca dowladda ama ganacsatada. Waxay waqti badan ay geliyeen sida ay u soo celin lahaayeen bilicdii lagu yaqiinay gobolka Bay, iyadoona inta badani ay ku dadaalayaan horumarinta degmada Baydhabo. Dhalinyarada ayaa iskooda isku soo abaabulay, waxayna dayactir ay ka sameeyeen buundaha Halbowle oo ah magaalada Baydhabo oo muddooyinkii u dambeeyey dayactir xumo ay ka muuqatay. Dhalinyarada ayaa iskooda isku soo abaabulay ayna dayactir ku sameeyeen buundada isha Baydhabo. Dayactirka buundada dhalinyarada waxaa ku helinayay maamulka gobolka Bay kan degmada Baydhabo iyo ururada bulshada qaybooda kala gedisan. Qaar ka tirsan dhalinyarada ku midoobay horumarinta bilicda gobolka Bay oo hadalo kooban ka soo jeediyay goobta ayaa sheegay inay wadi doonaan intay dib ugu soo celinayaan horumarkii iyo bilicdii lagu yaqiinay gobolka Bay. Waa kuwan qaar ka tirsan oo ka hadlaya go'aanka ay ka aaminsan yihiin inay soo celin doonaan bilicda gobolka Bay. Eedyadan faraxsanaa intaan ku qayb qaadan bilicda magaalada Baydhabo, taasoo in badan uu ka hemiyaan intaan ku qayb qaadan marar badan fadaay. Wali baan ka mahadnagay gudoomiyaha Mukhtar oo meel raayso gudoomiyaha bilicda gobolka Bay oo uu soo hoggaamiyay, taasna mahad oo eed iyo ninku mudanyay. Haddana waliba kale oon mahad eliyay dhammaan intii ku qayb qaadatay bilicda magaalada, saasoo kale waliba aan mahad eliyay gudoomiyaha gobolka Bay oo kala qayb qaaday, saasoo kale gudoomiyaha dhalinyarada oo usuuna kaalin weyn ku jeysaday, dhammaan hubun kasta oo kaalin ku jeysatay waliba lana eed iyo eed aan mahadsantin. Magaalada tan tuuna ladnu ma ee meel raayso magaalo oo meel raayso shisheeye ma ee waliba ma baahnaa marka dhalinyarada dhammaan meel kasta iyo rogan waliba ka gubaabiyaan intii ku qayb qaadan horumarka wadanku siley. Wadan walba waliba qurxisay dhalinyarada ka noola qurxiyaasa, marka waliba siin ku rajeyna qof walba la habaraday mise qof walba maskaxdi shaqeeyaasa intii si kaalin weyn isku jeysad oo hubun weyn isku jeysad, marka waliba siinana ha ka dhawaada meelan isin arkaytan waliba Baydhabo buundadii asurugna marka waliba lana ha ka dhawaada. Bismillah, eedyadan ka faraxsanaa inaanay ku qayb qaadan magaalada quruxdiya may intoon ku mahadnaqay gudoomiyaha bilicda gobolka oo nin fudda intuun magaaladaana qurxiisano oonay ku qayb qaadan quruxdiya, may kale intoon ku mahadnaqay gudoomiyaha gobolka oonay ni dhiirigelinino oo magaaladaana quruxdiya ku shaqeyn oonay ku qayb qaadi, sidoo kale gudoomiyaha dhalinyarada degmadiyahan ku qayb qaadi, eedyadan ka mahadnaqaan si oo nin dhiirigeliyaan magaaladaana quruxdiya intuun ku shaqeyn. Dhalinyarada magaalada Baydhabo may inka gabaaqay inay oonay inay kula shaqeeyaan bilicda magaalada quruxdiya lan magaalada lanba magaalada isu quruxisada lanba dalshay quruxda isu ku shaqeeya, may laha eed iyo ku shaqeeya quruxda magaaladin isin walisin laysin taal wala eed iyo maasi. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin eed iyo maasi tiin waliba intuu ku mahadnagay gudoomiyaha bilicda gobolka Bay Mukhtar iyo dalshay maskala asxaabtiisu isu shaqeeyaan, waliba kale intuu ku mahadnagay gudoomiyaha degmada Baydhabo kusimaha gudoomiyaha degmada Baydhabo aana gudoomiye ku xigeenka amniga Saad Carab, iyo waliba kale intuu ku mahadnagay gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheera, saasoo kale waliba intuu ku mahadnagay kaamirmaanada iyo wariyaalka oo yoona howlatiida iyo hawreen oo geekanta iyo niil rogan anoo ku dhow afka midowga ururka horumarinta himilooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed Hodhas, waliba intuu ku mahadnaga faday maskan intuu ku dhiirigeliyay waliba faday intaan intuu ku dhiirigeliyay dhammaan dhalinyarada oo intaygan in iyo waddanka keeshay horumariyan, waliba lahaa eedan maasintiin wana eedan ka faraxsan intaan ku qaado geeka ani iyo asxaabtay oo Hodhas ku tirsigna inin wana burashka keekan uu qaadano galantatiidan uu walka shaqeyna Hodhasna waliba yasiina ta guulfeyla bilicda gobolka Bayn waliba lahaa hambal iyo eedan maasintiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. May beena dhalinyarada sababli bilicda gobolka ku socota, may baan rajaynay dad badan intaan idaysan magaalo walba saacmal inta ku dhiida fadaan, may baneena dhalinyarada bilicda gobolka meelisin arga aytana buundadiyo mar walbana san suurnaadaan oo bilaayar insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeka may roogna buundada abshirka ay Baydhabo, may beena dhalinyarada nis abaabul in bilicda magaalada diban dhisan dad badan inaan idaysado fadaana, laakiin weliba dadan idaysado waasanna dadka maanka baaqay inay unu dhan bilicda magaalada iskula shaqeeyaan wadan walba lanshee dhisada wadankan aan dhisado aan lan kala banaanka maneen ku qoweyo. Geeka maanta roogna in bilicda magaalada diban nagna buundiyada rinjaayna meel walbana nin ku baa unan qaban, may mar walbana heegan inaan diyaarsanna inuu magaaladan dhisana dadka si un gobolada kale aanu tartamo fan dadkan dhalinyarada maanka baaqay inay lan walba horumarka wadanjay ku taali eedana maadsinta. Bismillah, mayba roognaha buundada abshirka ee Baydhabo eedan faraxsanna shaqada oo unu geeka inta ku qabadahayna unu ihoreto ee dhalinyarahaas abaabulay oo arantoonka aanu jeesteedan faraxsan.
geeka ma idinka faraxsanaa intaan walaalaway bilicda gobolka kula qayb qaada shaqada iyo bulshadan ahaayeen taaso intii buundidii la rinjiyey birooyadii dhabeen la alxama may qayb ku ataa horumarka kor ee gobolka ma idinka mahadnay gudoomiyaha ururka bilicda gobolka Mukhtar iyo dhammaan dhalinyarada hasel qaamin farxad gooni ayaa intaan qayb ku nagada may qayb ku ataa horumarka gobolka kor ka siyaadi marka idaa maasinyin may lana ilaaniin seel dhalinyaro iyo lamada oo muwaadiniin oo jaabsho wadanka war ku taraan idaa maasintiin asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada horumarinta bilicda gobolka Bay Mukhtar ayaa sidoo kale xusay inay ka go'an tahay kan dhalinyaro ahaan inay soo celin doonaan bilicda magaalada iyadoona ay habeen iyo maalin bay u taagan yihiin sidii ay ugu shaqeyn lahaayeen shacabkooda Soomaaliyeed. barnaamij ku tala siyaamada suuqsanaha barnaamij kale raaw biiki ama horumarinta bilicdii gobolka Bay saaxiibada geedka mayba goolka lahayna buuntii magaalada Tambaydhabo mayba nin joogay gadoomiyalkii oo maamulkaana gadoomiyihii degmada Tuxagaanka degmada iyo gadoomiyaha degmada Haweenka kullay si ma arkaa tan garanka maysanaha gadoomiyaha Haweenka oo degmada Baydhabo iyadoo geedka kaalmo wiiqo qaadatay barnaamijkan mayba karabkay kala sunnaha gadoomiyaha oo Tuxagaanka degmada Baydhabo Hawo Sokor Cali oo ah gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo ayaa sidoo kale goobjoog ka ahayd masuuliyiintii ka soo qayb gashay dayactirka buundada isha Baydhabo ayaa ugu hambalyeeyay dhalinyaradan ayna ku dhiirigelisay inay sii wadaan horumarka bilicda gobolka Bay gudoomiye ku xigeenka degmada Baydhabo dhinaca amniga iyo siyaasada Aadan Ali Carab oo goobjoog ahaa goobta dayactirka laga waday ee isha Baydhabo ayaa sidoo kale dhalinyarada kula dardaarmay inay wadaan dardargelinta iyo horumarinta gobolka Bay horumarinta bulicda magaalada degmada Baydhabo oo aan ku horeeyay gudoomiye haweenka ururka degmada Baydhabo iyo dhammaan dhalinyarada oo ururkan leeraw oo mar walba suhel qaameen bulicda magaalada waa qabadka magaalada yoogo meel rahay istiyo ona sababuleen maamulka degmada Baydhabo haddii haweenka degmada ii haddii meel rahay gudoomiye degmada ii dhammaantan walay isku garab furugnaa in magaalada bulicdiya iyo horumarsha una ku shaqeyna iyo geedka intan roogna arag waytan wakaaladiya roogna haddii geedka dowli badan ku qabaday siisan la socotaan bulicdii iibkumada iyo meel rahay iyo hayna runtii in ka mahadnagaan dhalinyarada oo ha sababuli barnaamijkaasi ku shaqeyti dhammaantii oo mahadnagay anoo meel rahay afka maamulka degmada Baydhabo ka hadalaw runtii walaasiin lahaa dhalinyaro eedan maasintiin dadaal badan la jigiriideen jiddigiisan gidiideen ama sidiisan ku firdaasay meel rahay han abaabuleen han diyaarideen siin ka mahadnagaana walaasiin lanaa insha allahu anoo aan meel rahay maamulka degmada Baydhabo hata gudoomiyaha degmada Baydhabo waana ku sameeyay gudoomiyaha degmada ahaa insha allahu walaasiin ku dhiirigeliyay todobaad kibeene meel rahay sidii maalmadan magaalada ku shaqeynaan meel alaali meeli madaasay iyo bulicda walaha galay doon erna inuu meel rahay isku shaqeynaan gudoomiyaha uu erna isiina meel rahay dhalinyaradii isnaaysan leey walba uu isiina erna asba shaqeynaan iyo runtii iyo balan qaade walaasiin lahaa dhalinyaro iyadaan ma sanfiin siin ka baliyeeyay dadaalka dheer isiin ka gidiin runtii aan hadoo haye waana qiiba ku aha iyadaan ma sanfiin
taasina guud ahaanba maamulka gobolkii degmada iskoodna ini dhallinyaradan meel raay abaabulku madiyo hasuubiyeen iyada han qoayni waana farahani marka qiibabtu ani insha allahu walisi rajana dadaal fayle ini meel raay hadba geeba maalintii madaasay meeli doran unu ku shaqaynan balida geega magaalada baydhabo magaalada baydhabo geeg walin muuqataha magaalo oo maamul leh magaalo oo dhallinyaro leh magaalo oo meel raay haween leh magaalo oo meel raay walin dhakan tahay magaalooyinka magaalada meel raay inka bal fayle ama inka population fayle ini atayaan aragayna insha allah wiidiyada maasantiin dhallinyaroy dhamaantiin siimaan naga gudoomiye adeena adoo meel raay magaagay gudoomiye degmada ururka haweenka aad wadata tiinka maan nagaana wadiniidii iyo dadaalka badan aad ku jeesadaasa iyadiyada maasantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi taala barakaatuh. Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale dhalinyarada ugu hambalyeeyay dadaalka ay u hayaan shacabkooda Soomaaliyeed, sidoo kalena dhalinyarada kale ku booriyay inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo nabadda gobolka Bay. Labadii magaashe oo shaqo aad muhiim ah ka hayaan buundada finjiyaayo hayaan meel jabtay suubiyo hayaan iyo nadaafadii marka dhalinyaradaas hool oo ka deeshay leeyso suubiyo hayaan bulshada kalena may barajeeyay in ka deeyd marka dhalinyaro eedan maasantin tilaabo oo noo tooyay ka faraha oo waltare gobolow haytan mayno tusaaley haytan in ilaan welba meeli ku kaada dalka hormarshe iyo noo tooyay baladiisi wanaajay inay isku gobado kor oo la maamulay leedan ku sugna marka guulasiin rajee tilaabo horan qaadan inuu noo may basin garab sirugna in oo wali oo noo tooyay isin suu biyaasan siin garab siin marka eedan salaamintii. Inkastoo ay jiraan ururo badan oo sheeganaya magacyo qaas u ah ururka horumarinta bilicda gobolka Bay ayaa astaan u ah inuu wax badan uu ka qabtay magaalada Baydhabo xarun goboleedka Bay, tanina ay ka mid tahay waxyaabaha ay u hayaan shacabkooda Soomaaliyeed. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegaynay dayactir dhowaan ay sameeyeen ururka isku magacaabay horumarinta bilicda gobolka Bay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Faisal Maxamed Isaaq, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijyada ka baxa telefishinka Koonfur Galbeed. Intaan kaga kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga sidaa iyo nabadgelyo. Danka
kastaba kasoo duula ingiriiska si dhaafa dadada iyo ciyaarta daruura ku soo dhuunta dholkiyo hilaaciise nolashiyo aqoontiina bad kasoo dhigo keena Face kaga adma dibato yinku muqda